maalintii daahir yaalo xilka qabanayay uu xilka tirinayay wuxuu uhi fikti ugu sarreysa bay hargeysa maray ayay somalilan maraysaa maantana tii ugu hooseysay maraysaa muusow cadaalad darama ogolin soodaa nimanka aad sharci darada ku xidhay ee ugu horeeya yuusuf kayse cabdulaahi oo lagu qabtay cadaalad darro qaar ka mid ah haweenka magaalada Burco oo kulan saxaafadeed qabtay ayaa si adag uga hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka somalilan oo ku xidhan jaalka madheera kuwaasi oo dhowaan lagu qabtay mudaharaado ay dhigayeen xisbiyada mucaaradku haweenkan ayaa sheegay inaanay wax dambiya lahayn iyagoo madaxweynaha somalilan ugu baaqay inuu mas-uuliyiinta ku sii daayo si bilaa shuruuda oo kuwan haweenka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale dhammaan ummadda meesha taagan waxay isugu yimaadeen inay ka hadlaan xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay mas-uuliyiinta labada xisbi qaran ee waxlaaliya waxay ku jireen aanay jirin siiba yuusuf kayse cabdulaahi sida la sheegayo waxaa loo geystay jirdil aada u badan waana dadkii dadka lahaa waxa weeyaan xadhiggaas waa cadaalad darro waxaan u sheegaynaa muuse muuse way kaa dhammaatay waxaan aad wadaro wax kaa soconaya maaha talaxumayaashii talada ay kuu soo dhiibeen wax kaa soconaya maaha waanu kaa diidanahay dal iyo dabadba waa lagu taagan yahay waxaa lagugu taagan yahay inaad iska dhiibto kursiga maadaama wax kuugu hadhayari jirin lixda bilooda kuu hadhay inaanu waxaan ku leeyahay iscasin lixda bilooda kuu hadhay waxaanu ku leenahay iscasin wax barya ah ama baaqa oonu kuu soo diraynaa ma jirto oonu kaa baryayna inaad nimada ku soo daysa baryo laakiin waxaan ku leenahay sharci darray ku xidhan yihin nimankaasi sharci darrada ay ku xidhan yihiin iyo cadaalad darrada aad ku qabqabatay waxaanu doonaynaa inaad sii dayso maadaama aad ka xidhxidhay waddankoodii iyo dalkoodii haddii kale way ka fogaan maanta halka ay maanta taagan tahay nin waliba labadiisa kilomitr buu xidhan doonaa waxaan ku leeyahay ciidanka qaranka mid baan leeyahay ciidanka qaranka waxaan leeyahay waxaanu waa siyaasad madaxweyneyaal horena way idin ku yimaadeen qaar kalena waydin ku iman doonaan waxaan idin leeyahay ciidanka qaranka oo siyaasadda ha ku dhex milmila oo yaan laydin adeegsanin shacabkiina iyo mas-uuliyiinta dalka ee idin siman waxaan leeyahay baarlamaankana mid baan leeyahay golaha baarlamaanka waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan waa laydin dhaariyey waxaan leeyahay golaha baarlamaanka sharcigiina qabsada wixii laydin doortay ummadda reer somalilan idin dooratay waxaan idin leeyahay kacasila muuse biixi hadduu isagu iscasiri waayo waxaan idin leeyahay xilka ka qaada muuse biixi xilka ha laga qaado way dhaaftay intii la eegayey mas-uuliyiinta xidhan ee maxayday u xidhan ee reer somalilan ee weliba magaalada ka dhashee ku xidhan waxaan doonaya in dhaqsaa badan loogu wada hadlo oo loo soo daayo haddii uu muuse ogolaan waayo in la soo daayo uu sidii arrinkiisii la yimaaday yaraayo talidiisi xumayd ay u soo dhiibeen nimankii magaca la baxay ee talxumayaashii u talinayaan wada qaldan bay mariyeen ila meera sidii muuse way soo afgooday aniga oo ku hadlaya haweenweynaha gobolka tog dheer ee beesha ciida gale waxaan bartan kala hadlayaa muuse iyo xukumaddiisa waxaan leeyahay muusow dadku waa inaan keentay iyo inankeen waalid baan kuu nahay ma fiicna inaad qayb kaleeta bartilmaansatid ragga xidhan ee madaxda ah eed xidxidhatay sharci darrada ku xidhay waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba iyadoon barya jirin inaad noo soo daysid madaxweynaha somalilan waxaan leenahay xukuumadda gobolka Burco hablaha ciidagalo Burco waxaan leenahay inanka inuu madaxa wada xidhan ragga wada xidhan oo dhan madaxweynaha waa inuu noo soo daayaa ugu horeeyo yuusuf kayse ugu horeeyo kulli ragga wada xidhan waa raggeeni nimanka xilka haya ee aan ee u cudiyo ka kala tirsan wadani maanta maxaan idhaahdaaye iyagoo aan ku jirin mudaharaad aada xidhxidhay yuusuf kaysaa ka mid a niman badan boo reer garxajisaa ka mid a nimankaa soo daa nimanka saldhigga ka buuxa waxaan doonayna inaad soo daysid madaxweynow sidii aad ugu tala gashay dalka waan usoo halgamay dhiig baan usoo qubay ayaa tiri maanta dalka adiga ciidda hoosteeda geliyey raggaa ku xidhan sharci darrada aad horta soo daysid dalkaagana sidaad ugu dhaartay inaad intaa lixdaa bilooda ee ku harsan aada u dhaqdid haddii kade ka laalaabo dee iska casil lixdaa biloodna iska casil maalintii daahir yaalo uu xilka qabanayay uu xilka tirinayay wuxuu uhi fikti ugu sarreysa bay hargeysa maray ayay somalilan maraysaa maantana tii ugu hooseysay maraysaa waad ku ceebowday xilka muuse biixiow waad ku ceebowday maanta xilkaad haysid waad ku ceebowday waanu baktinay nima taqaanid reer Burco hadaanunay muusow nama taqaanid muuse coldoon waanu baktinay muuse coldoon iyo inta kaleed xidhayba reer Burco waxay baktiyeen oo masaakiintoodu baktiyeen oo dadku baktiyeen intii muuse coldoon xidhnaa cabdimaalig muuse coldoon intuu xidhnaa ayaanu u baktinay markaa muusow
هير برع ما تقانيد هذي عذر محي هذي عذر هير برع عذر حير يصوت كل بشر كبر حين يسمح هذيين هذي عذر دين ويدضت كل حير حدي بشر كبر حسي موسى وان كوجس وقلي كرسي قط كفر إذا هذا دس لا ذا كرسي قصاد كفر يكفر يميسي وار كفر يميسي وار شعبة كفر يسي كرسي كشعب وار شعبة كفر يسي ما قرطي شعبة كدورتي لكن وح الله لي وح ما أنت عاد شعب كيو قبطي أن حرق له هينو ما جرتو أنا قبوا كتاجر تري لكن ما أنت كتاجر مايو دنا كامل هي سدنا يجي إلو دنا تقلنا كعلا هين وحني كدلنا كعلا دنيا دلنا تا نك دلنا تا دنيا دلنا كعلا درباها دلنا كيجي أيا شرش كبحث تيس أولادي رضى شرط بيسن سايت هاي سمال ما أنت وح الله لي وح لقول دحيسين نبت باشرته نبت دينا هذا ما أنت قرن قير بيكشي سمال وح كلور حيا اللي ميشرين سير فيسك استو الله بحيو oo bilaadan ku baahan yahay waxay ku adeegsan jireen lacag toodi kula bixi jireen nabad bay dadku haysteen nabadiina maanta qirin qirbay gasho qofkiis raada hadal wuxuu ka baqayaa xabsi taa marka hadii la waayo nabadiina la waayay de muuse nuu waliba gobolkiisu buu xiran doonaa in waxa weeyaan muuse in muuse muuse ragal iska xiratay abdullah macalan ku xiratay ee wax laala iyo waxa maanta ay aad ka tahay ka yihiin maasha aad garanaynin tan naga soo kaaj إسلام تكوره مقالة دكوا قاچون إسم مسؤولية دادا يكو سارن تهاي حلبا كاسارن حلبا كاسارن كوا حرحنا حلبا كاسارن كوا عدالة درادة آت كو حردي إيه إسك حرحنا بوكا إيه دوا دي لوغين لها آدو دي دي إيه تردل كا آت كو سميسي وحاك داد كردن إيه سومالي لان والاقو داري إلهي با كادن بايا إلهي با كادن بايا يوسف كيسي عبد الله عبد المالك موسى عبدان رقب لنا الله بالشدة هلا بدل حسب كحيران إيه أنت كرار راعنا وعن قاطع لي نشى شرف لي عسر مقص عليه حرية دودي من حوينا يجي بعده حق بان خو دارنا عدالة بان خو دارنا عدالة دي أنا خو دارنا ودي مسي تشعب كي يجي أنا الله بدل حين حسب كين وطن يا عودة واجي بربر كي عدالة ده خاطك حلو لسه حلو ما نضيع دي نصاب حي بعد أدمي والله حبط كده وعده توصل دشي دين مدهرات حق بانو لنا دورشدنا حق بانو لنا وأنا بحين كرنا وحوايا موسى ومدحويني ونوس كرنا أنا أدوك مشاهد باش أنا سا أنا أقول مشاهد بدن بالون أنا ومشاهدين سيدي سوم وكل ما سيدي قال كيس فقشت وحوايا موسى حقا يا غاحل حدن يا دواك بريمة حق ترضي عدالة تكون حلوسه وما نان هيني كرواين سيدة وعدالة تكون سيدة وحرقة تكون سيدة وشرفتها تكون سيدة أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو